بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديا الكسو دواد ورقة صومالي كيبل وإذن كاقي مانا يستدي هم قلدا نيروبي أنيقو عبد الله أحمد علي أنا ودي أراخو دبلاد كو داوان دون تان كو دوغو دور كرونا وحاكم دا رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي أيا حلالكي وحاوك لوريجي وزيرة قاشان ديقة إي عدالة دا taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa ciidamada booliska waxa uga digay inay ku milmaan siyaasadda xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Dowladda Mareykanka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble waxay ugu baaqeen in ay joojiyaan ficilada abuuraya xiisadda. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mas'uuliyiinta hay'adda maxalliga ah Fayoko iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen olole nadaafadeed oo laga sameeyay magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu hortigay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad gurdhowarka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba balse ku soo dhawaada qadar raadiyaga bulshada. Dowladda Mareykanka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble waxa ay ugu baaqday inay joojiyaan ficilada abuuraya xiisadda. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inaga soo warrama Ismaaciil Aadan Bariise. Kaaliyaha xukaayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika ayaa faahfaahin guud ka bixisay kulamo gargaar ah oo qadka internetka ee aaladda Zoomka ay kula yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. waxay sheegtay inay ku boorisay madaxweyne Farmaajo inuu taageero ra'iisul wasaare Roble shirka golaha wadatashiga qaran iyo dhammaystirka doorashooyin lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena lagu adkeeyey in si degdeg ah looga baahan yahay in la joojiyo hadallada iyo ficilada sii horinaya xaaladda, isla markaana ku adkeeyeen in ciidamada ammaanka ay dhexdhexaad ahaadaan. Kaaliyaha xukaayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika ayaa caddeysay taageerada ay u hayaan dadaalka ra'iisul wasaare Roble ugu jiro qabashada shirka golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka doorashada iyo inuu si degdeg ah u soo gabagabeeyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan falalka hurinta, isla markaana ciidamada ammaanka ay dhexdhexaad noqdaan. Mareykanka, Ingiriiska iyo inta badan dalalka taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka walaacsan khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, iyagoona ku baaqaya in xaaladda la dejiyo si doorashooyinka loo dhammaystiro. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mas'uuliyiinta hay'adda maxalliga ah Fayoko iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa si wada jira waxay uga qayb galeen olole nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Hargeysa. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faisal Fiifa. magaalada caasimadda Hargeysa ayaa saaka mar kale sidii balantu ahayd kuwa barisatay olole baaxadiis leh oo kor loogu qaaday bilixdee sidoo kale faydhowrka Hargeysa. mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maalintii shalay shacbiga ugu baaqay inay isku diyaariyaan goobaha loo qoontay in laga hirgeliyo ololaha oo dabayaaqada bil kasta ay u qorsheeyeen inuu qabsoomo. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici iyo xubnaha ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalahooda oo horkacaya xogeeyaha fulinta dowladda hoose Hargeysa, ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexe sare iyo dadweyne kale oo dhankooda si iskooda isku xilqaamay ayaa saaka xaadir ku ahaa goobihii loo qorsheeyey laga fuliyo ololahan oo bilowgiisii ka qabsoomay halkan oo ah bartamaha dooxa weyn ee Hargeysa. waxaana sidoo kale ololahan saaka laga fuliyey hareeraha baliga daami ee degmada Gacanlibaax.
marka laga imaado ololahan waxa dhanka kala dhinac socda qorsheyaal masuuliyiinta dawladda hoose u dajiyeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ardayda dugsiyada kuwaas oo badankood saaka ololahooda ka fulinaya xarumaha ay ku jiraan iyo sidoo kale hareerahooda sida masuuliyiinta hay'adda maxalliga ah Fayoko oo si joogto ah qayb uga ah ololaha nadaafadeed ee masuuliyiinta dawladda hoose Hargeysa ka fuliyaan kuwaas oo maanta dhankooda ololaha nadaafadeed ka fuliyay xarunta hay'adda ku leedahay gudaha Hargeysa iyo sidoo kale hareeraheeda sida uu faahfaahin warbaahinta ka siiyey Kamaal Xasan Isaaq oo ah kusimaha agaasimaha hay'adda maxalliga ah Fayoko iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha hay'addaasi waxa mar kale farxadno ah hadii aan nahay hay'adda Fayoko inaanu ka qayb qaadano oo nu qayb la xaalada waliba ka qaadano ololihii socday ee nadiifinta caasimadda Hargeysa sideed degmey ka kooban tahay maanta waxaanu joognay haddaan hay'adda Fayoko degmada Ibraahim Koodbuur oo ku yaalo xafiiska ugu weyn ee hay'adda Fayoko ay ku leedahay Somaliland sida daraadeed shaqaalaha ayagii saaka lixdiiba way soo kaceen waxaanay nadiifinayeen meelaha qashinku ku badan yahay ee u dhow xafiiska sida dooxyadan u dhow eeriyadan oo kale ay saaka ka howlgaleen aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha weynaha Fayoko dadaalkaasi ay soo wadeen muddada ololahaasi uu soo socday waxaan iyagana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka Hargeysa ee gudoomiyaha uu yahay Maayir Cabdikariin iyo shaqaalaha weynaha dawladda hoose dadaalka ay wadaan ay ku dhiirigelinayaan inaynu helo Hargeysa nadiifa oo qurux badan sida ka muuqata iminka meeshan aynu joogno alxamdulillaah waa dadaalkii ay shaqaaluhu sameeyeen iyagaa sidaa u nadiifiyey iyagaa sidaa u qurxiyey waxaanu rajaynaynaa in bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan reer Hargeysa degmooyinka iyo xaafadahana ugu baaqaynaa in hawshan aanay ahayn hawl dowladda hoose kaliya leedahay laakiin hawl qaran ay tahay oo qof kasta looga baahan yahay inuu mas-uuliyad iska saaro oo uu qoyskiisa gurigiisa xaafadiisa degmadiisa uu nadiifiyo qashinka ka ururiyo inoo ah haddaanu nahay shaqaale weynaha hay'adda Fayoko in maanta aanu ololihii uu Maayir Cabdikariin in muddaaba soo waday aanu ka hay'ad ahaan bilowgii sidii loo bilaabay ilaa maanta oo ay tahay qamiistii bishii December ugu dambeysay in aanu annagu hafeeyaka ahaan degmada Ibraahim Koodbuur aanu bilownay inaanu dee nadiifintii iyo hagaajintii qashinkan ka wadno. dhankooda waxa iyaguna la hadlay warbaahinta xogeeyaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur Jaama iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo la socodka cimilada Barwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. ilaahay baa mahadle dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ayaanu halkan sidoo kale uga mahad celinaynaa. sidii aad ogeydeen maanta waa khamiis bilow dambeysa oo sanadna u dambeysay sidii aanu ku baaqnay dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad bay uga soo qayb galeen. waxaa halkan maanta nagu soo booqday oo runtii dhiirigelin iyo kormeer noogu yimid madaxweynaha qaranka madaxweynaha ku-xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Saylici oo runtii waa markii labaad ee muddowii gudihii aanu soo kormeero shaqooyinka dowladda hoose Hargeysa ay hayso ee qarankooga ugu adeegayso oo runtii aan madaxweynaha leenahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay doonayna inaan ku tusno mudane madaxweyne waa dooxii Hargeysa sidau eegaan jiray amba sanawaadkii tagay siduu eegaa waa la wada garanayo laga wada dhalagsan yahay reer Hargeysa yaqaaniin inaanu ku soo celinay amba uu ku dhadhow yahay muddo 6 sannadood ka hora siduu ahaan jiray. dowladda hoose shaqada ay bilowday ee kartida leh ee wanaagga leh ee hufnaanta leh ee maanta iyo maalin walba ka socota magaalooyinka gudahooda waana dowladaha hoose oo dhan baan imika ku wada goobaabinaya shaqada qaran ay u hayaan ee aad iyo aad u wanaagsan. waxa uuna aanan ugu xasuusinayaa dadka weliba dumarka xasuusinaya guryahooda hortooda ayagu bal hoos ha u eegaan si wanaagsan hoos ha ugu eegaan. ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayli ayaa shacbiga Hargeysa ugu baaqay inay joogteeyaan isbarahantana ka qayb galaan ololahan mas-uuliyiinta dowladda hoose u qorsheeyeen in bishiiba hal mar laga fuliyo gudaha Hargeysa. waxaanu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose dadaalka ay sameeyeen muddadii koobnayd ay joogeen laga wado caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay
runtiina muddaday imika saw sheega xogayuhu lixda bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday way muuqataa mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan taan runtii marka koowaad ugu hambalyeynayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose oo lafdhabarta ah shaqada iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasadda isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kastoo khamiis oo bisha u dambaysa ololaha nadaafadda la qaado. Aad iyo aad baan igaan ugu hambalyeynaya runtii hawsha wanaagsan ee qabteen. Farinta ma aanu halkan maanta dadka farayaa, shacabka reer Hargeysa aan farayaa iyo guud ahaanba inta kale maqlaysaba waxa weeyaan marka maalintaa cid kastoo inaga mid oo muwaadini oo caasimada ku nooli waa inuu ka qayb qaataa oo la odhan dee shirkada iyo dowladda hoose iyo yaa nadaafaddii wado daawashay dadka noqonin. Ololahan ayaa lagu wadaa inuu sii socdo ilaa abbaar habeennimadka caawa sida ay qorsheeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, kaasoo laga fulinayo goobo badan oo muhiima oo ku yaala Hargeysa si ay qayb uga noqdaan qorshayaasha mas-uuliyiinta dowladda hoose u dejiyeen in bilicda Hargeysa kor loo qaado. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc biyo xireen ah oo laga sameynayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan wasiirada qorsheynta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Kirishabeelle ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay deegaankii Kilikili, halkaas oo laga sameynayo biyo xireen. Mashruucan biyo xireenka waxaa ka qayb galay maamulka degmada Beledweyne, guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, xubno ka socday dowladda Soomaaliya. Mashruucan biyo xireenka waxaa qarashka bixinaya dowladda Norwej. Gudoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxu ayaa soo dhaweeyey biyo xireenka. Waxaan maanta halkan u joognaa shiliga weyn ee Hilikiliyo oo ku yaalla magaalada Beledweyne waqooyigeeda. Biyaha fatahaadaha ku dhuftay magaaladana dhacay tuubikiimaada ay kasoo dhici jireen, shiligaasoo horay guddiga fatahaadu uga shaqeeyeen, maantana dayactir ay ku sameynayso dowladda Norway. Dhaqaale ka yimid halkaa lagu soo bandhigay oo dayactirkaas ay ugu talagaleen in rabrab aad u adag oo dhagax ka samaysan lagu sii adkeeyo buurkii hore u yeelay dayactirkaas, cabirkiisuna uu dhan yahay 79 kilomitir square, dhererkiisu yahay 2002 mitir iyo bar uu yahay dhererkiisu, dhinaca kore oo kor qaadistana uu yahay 3 mitir iyo bar laga rabo. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhaqaalahaas dowladda Norway oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway bay iska kaashadeen. Waxaan jecelnahay oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noqdo magaalada Beledweyne kii ku guuleysan lahayd oo biyihii muxuu ahaa aan laga qaxi dhibaatada hore ugu geysan jiray oo maanta laga guuleysan doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeedo Cusmaan, wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabeelle Saalax Dheere, wasiirka qorsheynta Hirshabeelle Saadiq ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyey dowladda Norway. Ana qaldanayn waxaa maalgelinaya dowladda Norway, waxaana meel marinaya dowladda Soomaaliya ama state-ka. Cid kasta oo arintaa ka qayb qaadatay oo dhaqaale ku bixisay oo waqti gelisay waa u mahadcelinaynaa. Waxaan filayaa Soomaaliya haddaana qaldanayn biyo la qabto oo Soomaaliya laga qabto dhexdeeda, waxaa u badnaa biyihii mashruuci xawaadley. Waxaan filayaa inuu ahaa 400 milyan oo mitir kuub. Weli waxaad moodaa hadda sida nadaayad xogta ku helay inay biyaha hadda halkan weli aad moodaa inaysan meesha gaasiisnay. Waxaan leenahay saaka waa maalin macno noo samaynaysa, waxqabad fiican baa inoo muuqda, welina naguma filna yaa welina faan noola fari kama qodna. Marka waxaan leenahay dee aad iyo aad umahadsantihiin ciddii ama ka qaadatay technication aqooneed ka qaadatay ama dhaqaale ku bixisay ama u soo safartay, intaba waa umahadcelinay. Mashruuca Hilikiliyo oo ay naga caawisay dowladda Norway ayna hirgelinayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Kirishabeelle
aan iska kaashanay mashruucaas oo runtii muhiim u ah la garan karo magaaladan markii biyaha ku soo fataheen dadaalladii ay sameeyeen guddiga helikiliya sidii loogu hortagay. Haddana aan u fakarnay kadib baahi ka timaada bulshada in maxaan ku dhaalla helo xal waara. Waxaa mataqaanaa loo howlgalay sidii xal waara loogu heli lahaa helikiliyo iyo meelo kale oo la mid ah. Riseerja la sameeyey oo aan isla sameynay wasaaradda qorsheynta federaalka, wasaaradda qorsheynta dowlad-goboleedka Hirshabeelle, riseerjkaas waxaa ka soo baxay macluumaad badan oo adkeynaya oo xal waara ka keenaya design fiican in mataqaanaa meeshaan lagu dhiso. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Norway, Royal Norwegian Embassy ee bixisay deeqdan maanta halkan loogu deeqayo lacag dhan 1,100,000 oo halkan lagu dhisi doono insha allah. Oo maanta dhagax dhigeedii mataqaanaa ay sheegaan dhagax aan dhignay aadan ugu mahadcelinaynaa. Farxaddeenna waxay ku sii duwan tahay waxyaabihii kale la qabanayo oo mashruucan halkan kaga duwan yahay. Waa baahi ka timaaday communitiga ka soo bilaabatay ee gobol soo martay ee dowlad goboleed soo martay la kaashatay federaalkii kadib deebixyaalkii caalamku ay ula tageen wax community ka yimaaday ahaayeen. Markii deeqda timaadana waa lagu soo celiyey halkii lagu soo celiyey baahideenna lala weydiiyey qofka cudurka haaya isagaa yaqaana iyo baahida uu qaba iyo priority midka uu ka siinayo. Runtii waxay noogu duuneed aan aad ugu faraxnay deeqbixiyaal kaloo badanaa jira ee wax bixiya ama dad shaqeeya ee shaqo meeshay rabaan maxaan ku raadaa ka qabsada. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa inay na warsadeen meesha annaga aan baahi ka qabna iyo meesha na xanuunaysa iyo priority say noogu kala mudan yihiin. Helikiliya muhiim ay aad u ahayd, meeshii biyaha ka soo baxeen ay ahayd, meeshii magaalada ku dhibaatooday. Maxamed Cabdibaadir, Soomaali Kabir TV. Shir lagu soo bandhigayay cilmi baaris caafimaad oo ay sameysay jaamacadda caafimaadka ee Al-Hayaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleeban Xaaji Axmed Raage. The rate of migrants and mortality of the Somali population living in the diaspora as well as in other parts of Somali nation sida Djibouti oo kale. Waa shirka sanadlaha ee jaamacadda Al-Hayaad, waana sanadkii ugu horeeyay oo ay jaamacaddu qabato shirkan, waana bandhig muhiim u ah dhanka caafimaadka. Mas-uuliyiinta jaamacadda Al-Hayaad, bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka ayaa maanta ka qayb galay shirkan oo lagu soo bandhigay cilmi baaris caafimaad oo ay sameysay jaamacadda caafimaadka ee Al-Hayaad. Bandhigga cilmi baaristan caafimaad ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana nuxurka shirkan sanadlaha ah u daarnaa ahmiyadda caafimaadka. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Al-Hayaad iyo khubaro kale ayaana soo bandhigay cilmi baaris dhinacyada caafimaadka ay ka sameeyeen. Kaadiriin dhanka caafimaadka ayaa ka dhex muuqday cilmi baarayaasha daraasaadka ku soo bandhigay shirka cilmi baarista caafimaadka oo sanadkan in ka badan 10 daraasood lagu soo bandhigay. Fursadan ayaa waxaa la sheegay inay muhiimad gaar ah siinayso ardayda takhasusada caafimaadka diyaarinaysa nuqullo taabanaya adeegyada caafimaadka ayaa ka mid ahaa waxyaabihii shirkan lagu soo bandhigay. Qadar Nuur Maxamed oo ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada shirka sanadlaha ee cilmi baarista caafimaadka ee jaamacadda Al-Hayaad iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Dr. Cabdiqani Axmed Faarax ayaa ka hadlay daahfurka shirkaasi. 36 beebar la soo gudbiyey guddiga review-ga ay qaabilsanaa beebariska waxay qaateen oo loo ogolaaday in la soo jeediyo 14 beebar. Maanta waxaa la soo jeedin doonaa 14 beebar oo laba ka mid ah ay yihiin keynote ahaan loo soo jeedin doono, ay soo jeedin doonaan dhakhaatiir senior ah. Qofka ku guuleysto waxaa kaloo jira guddiga waxay sameeyeen ay qiimeeyeen best award-ka qofka noqonaayo oo run ahaantii loogu talagalay asna halkan in lagu guddoonsiiyo bilad sharaf oo qofkaas oo ah best beaver award research-ga sameynayay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay martidii soo hadashay oo halka hadashay oo dhakhaatiirtii aqoonyahanadii sida ay si dhiib ah ugu fahamsan yihiin research-ku wuxuu yahay. Marka waxaan qabaa already waxaan taaganahay meel fiican oo laga ambaqaadi karo. Mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka oo ka socday xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Martini ayaa waxay ka hadleen cilmi baaristan maanta Muqdisho lagu soo bandhigay dhanka caafimaadka oo ay sameysay jaamacadda Al-Hayaad. Al-Hayaad Medical University mar kale waxaan ku bogaadinayaa barnaamijkan in la joogteeyo klabkaas la dhiso
oo researchers ma aragtay club uu noqdo bandhigana inuu sanad uu san noqonin ma aragtay bilo ama saddex bilood laga dhigo oo ay noqoto meel dadka hadda wixii ka dambeeya ay ku tartamaan daatooyin badan ay jiro isbitaalada yaalo een cases badan la helaa oo maxaan ku dhahay oo a lot of researches badan laga sameyn karo dalkeena waxa waaye research badan uu leeyahay yani soo een yani wax walba research laga sameyn kara caafimaadka maxaan ku dhahay dhaqaalaha dhan walba u bisil yahay in research laga sameeyo marka duu Ilaahay yiraahdo dhaqaatiirta saaxiibada ee maanta hadda maanta ku soo bandhigaysa research kana oo ugu mahadcelinaya haduu Ilaahay yiraahdo researchka dadka sameeya waa dadka jaamacadda maskaxdeeda ah oo gacanka gaaray guidelineka jaamacadda iyo guidelineka treatmentiga medicineka haddaan ka hadlo medicine ka hadlo qaybteenaya haddaan ka hadlo agraria xisaabaha sidoo kale waa marka researchka jaamacadda medicine is the brainka jaamacadda medicine waa oo go'aamada finalka jaamacadda qaadanaya xataa haddii daawo cusub soo baxday sida loo isticmaali doono cudur cusub sidee loo sameyn karaa gudoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee Al-Hayaad Dr. Jeelani Cabdullaahi Maxamuud oo gunaanadkii shirkan sanadlaha oo ay jaamacaddu qabatay ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeyay ahamiyadda ay leedahay in cilmi baaris la sameeyo waxaana uu madasha shirka ka sheegay qorshaha jaamacadda Al-Hayaad ee soo bandhigista cilmi baarisada dhanka caafimaadka shirkan waxaan rabnaa inuu noqdo shir joogto ah oo ma aha xataa sanadka hal mar aan walaan dhahnay laakiin aan wal waa ka soo soko marayaa inuu noqdo laga yaabaaba quarterly meeting haddii howlaha ay bilowdaan laakiin waxaan kaloo rabnaa inaan advocacy u sameyno medical research ha noqoto fundraising oo locally ah iyo international partnership ama jaamacado kale oo lagu xiran yahay ha noqoto oo naga caawin karo maaragtay ama looga horreeyay sameynta cilmi baaris xagga caafimaadka kolley laakiin waxa aada hadda muhiim ah anaga aan aada u intersaareynna waxita aad muhiimadda aan u saareyno inaan ogaano bal waddanka waxa ka jira horta gaar ahaan magaalada xamar inta jaamacadu ku taalo jaamacadaha sameeya maaragtay research cilmi baarista caafimaadka iyo fieldiga ay ka sameeyeen iyo cudurrada ay ka sameeyeen iyo wixii la qoray ee wax ka soo baxeen oo cilmi baaristaas la publish gareeyay haddii aan ogaano ayaan waxaan ku fikiri karnaa sidii aan wax u aasaasi lahayn ayaa halkan ka bilaabi lahayn salaaman xaji axmedraagi soomaali gobol muqdisho wasiirka maaliyadda ee somaliland ayaa maanta waxa uu hortagay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee somaliland warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ibraahim guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire oo ay u heliyeen mas'uuliyiinta wasaaraddaasi kulankaas oo warfidiyeen ku daba joog ah markuu soo dhamaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay waxay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirashiid Cali Muuse iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxaa guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga waxaan gacanta ku haynaa miisaaniyadii qaranka 2022-ka taawn iyo niqaashkeedii baan ka hadlaynay iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama cadeyn ay ka hesho wasaaradda taawn baan insha Allah isugu nimi aad iyo aad u mahadsantahay kulankan aanu maanta halkan ku yeelanay wuxuu qayb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaarisay wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa la soo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii hayso, kaasuu markaa ujeedadu ahayd maanta. Kabacdina dee wax lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiya. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, imkana waa 10-dii barki.
taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baarandigeen oo u soo dirseen miisaaniyadda oo nu waadaxinay wixii su-aalaha inay weydiiyeen wixii noo hadhayna waa nu waadaxin doonaa insha allah. Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa. Ururka dhalinyarada kulansan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qaabileen wafdi uu hogaaminayo wasiirka degadaha iyo gaadiidka ee maamulka Jubbaland. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada kulansan Abuubakar Xasan Aadan Samatar oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Maxamed Saalex Iidle ayaa xafiiska ururka ku qaabilay wasiirka degadaha iyo gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraafic iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo booqday xafiiska ururka kulansan ee Muqdisho. soo dhoweyn iyo isxogureysi kadib, hadiyad ka koobneyd agab isboortis oo dhammaystiran, islamarkaana ururka dhalinyarada kulansan ay ugu talagaleen inay kula dabaaldegaan kooxda dekedaha iyo macalimiintooda oo sanadkan qaaday horyaalka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo lagu qabta sanad walba. ayaa waxaa guddoonsiiyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, gudoomiye ku-xigeenka ururka kulansan Maxamed Saalex Iidle. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada kulansan Maxamed Saalex Iidle oo marka hore ku soo dhoweeyey wafdigan xafiiska ayaa sheegay in mar waliba ururka kulansan uu taagan yahay isdhexgalka bulshada. maanta waxaan halkan nagu soo booqday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Jubbaland, Dr. Cabdiraafic Maxamed Cali iyo agaasimaha guud Mubaarak Soomane Cali. waxaan maanta ugu talagalnay xafiiska oo wasiirku nagu soo booqday anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha iyo magaca ururka kulansan inaanu guddoonsiino agab isboorti oo aan ugu talagalnay naadiga dekedaha ee maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, annagoo ku dhiirigelinayna iyagoo noqday horyaalkii Champion Leaga ee Jubbaland. waxaanu maanta ku faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano dhiirigelinta oo aanu qayb ka noqono inaanu taageerno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ku dhiirigelino isdhexgalka iyo isboortiga. taa annagoo ka duuleyna waxaanu garanay inaanu ka qayb qaadano oo aanu ku dhiirigelino maamulka dekedaha isboortiga, naadiga dekedaha oo uu gudoomi doono wasiirka. wasiir waxaan ku leenahay kusoo dhowo xafiiska kulansan Youth Organization. mar walba waxaanu qayb ka nahay bahda isdhexgalka iyo arrimaha bulshada, annagoo dhiirigelinayna meel walba oo ummadda Soomaaliyeed ay isku dhexgelayaan oo dhalinyaradu ay ka qayb qaadanayaan isboortiga. tanna waa qayb ka mid a mashaariicda kulansan Youth Organization ay fuliso. marka wasiir kusoo dhowow adigay agaasimahaba, ala agabka aan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino inaad naga guddoonsiisid naadigii dekedaha ee Jubbaland oo championka noqday kulansan Youth Organization, sida ay mar walba ugu taagan yihiin sanad walbana qayb baanu ka noqon doonaa inaanu Jubbaland sportigeeda qayb ka noqono oo aanu taageerno. wasiir kusoo dhowow, xafiiskayaga maanta sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashid. xafiiskana aad noogu timaadid kulansan Youth Organization weliba ma aha markii keliya aanu Jubbaland ka qayb qaadanay, annagoo wiigagii la soo dhaafayna mashaariicdii abaaraha aanu qayb ka ahayno tiraba laba jeer aanu tagnay Jubbaland. Jubbaland aad bay noogu weyn tahay ka kulansan ahaan. waxaan rajaynaynaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaad adinkuna aad xafiiska noogu timaada, annaguna aanu Jubbaland idinku nimaadno. wasiirka degedaha iyo gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraafic oo sidoo kale ka hadlay booqashadiisa xafiiska Muqdisho ee ururka kulansan ayaa marka hore sheegay inuu ku faraxsan yahay isagoona ku ammaanay ururka kulansan sida ay mar waliba u garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed. waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadceliyo gudoomiyaha ururka Abuubakar Xasan Aadan Samatar, kulansan Youth Organization, gudoomiyaha ururka, iyo ku-xigeenka gudoomiyaha ururka kulansan Organization Iidle oo ugu talagalay maanta dhiirigelinta tiimka tekedaha inay ku abaalmariyaan labiskii iyo maadaama ay yihiin ragga qaaday championship ragga qaaday. marka waxa ugu weyn oo maanta arrinkan aan u maanno waxay tahay ururka Youth Organization, kulansan Youth Organization oo mahad celinno, sidoo kale gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenkana maadaama ayaga shaqada isku hooleen ilaa inta ay soo gaarsiiyeen, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. waa idinka gudoonay kulansan Youth Organization keliya ma ahan howshan ilaa maanta ay qabatay Jubbaland aaday ugu soo laablaabteen ilaa ay gado inay ugu qayb qaateen arrimaha abaaraha ku jira maxallii jira sheeg dalka, guud ahaan ayagoo deegaanada Soomaaliyeed yihiin dad caawinadooda ay gaartay. haddana maanta waxaa weeye sanadahan dambe especially sanadkan 2021 abaarta dhacday ka dhacda dalka waxay yihiin dad aada ugu qayb qaatay, waxay ka qayb qaataan wax walba oo u baahan yihiin dadka
disableska dadka culyaaminta dadka baahiyaha gaarka ah qabo xawiyo dad aad u caawiyo marka oo kulan san organization youth waqti walba waxaan leenahay waan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalka aad wadiin meesha maanta aad joogtiin meel ka sii dheer waxaan idinkaga rajaynaa ilaah inuu idin gaarsiiyo anaga inka mas-uul ahaan waxaan diyaar u nahnay sidaad u qaadateen waajibaadka iyo dhallinyarada in la taageero anagana waxaan diyaar u nahnay ka wasaarad ahaan inaan idinku taageerno wanaag walbo jubbaland aan ka qabanaysiinne inaan idinku taageerno idinku caawino maantan meeshaan taageerna waxay tahay wanaagga iyo isdhexgalka aad samaynaysiin inaan khirno oo aan agabkii ciyaartooydana aan saas idinkala wareegno agabku waa badan yahay guud ahaan tiimka waxay ugu talagaleen libiskay ku libisanayeen koojajkii oo macalimiinta koojkii dhammaan marka waa dhiirigelin weyn ay u sameeyeen kulansan organization waana idinkaga mahadcelinaynaa si lamid ah sidaad inta nogu dhiibtayna anagan xaggana ugu wareejin doonaa salaan waa idinka gaarsiin doonaa guud ahaan deegaanka Jubbaland aadan u mahadsantihiin soo dhawaada Ismaaciil Aden Bariise Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidamada booliiska waxa uga digay inay ku milmaan siyaasadda xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inaga soo warramay Cabdullaahi Yariiso taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareey Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ciidanka ugu digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha taliyaha oo kulan iskugu yiray dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska ayaa cadeeyay in marxaladda dalka uu ku jira awgeed ay muhiim tahay in dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ka madax bannaan arrimaha siyaasadda dalka isla markaana shaqadooda caadiga ay wataan waxana uu sidoo kale taliyaha booliisku sheegay in ciidamada loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada waxa saaka isugu keen yeeray ka sokow arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yiraahdo daily routine oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda oo ah ka warqabka amniga guud ee dalka waxaan gaar ahaan idin isugu keen yeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ay idinku aad hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiif ah ay nadiif ka noqdaan siyaasadda ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda General Bariis sheegay ciidanka booliska Soomaaliya mas-uuliyadeena koowaad waxa weeye inaannu ilaalino amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed waxa mas'uuliyadeena ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno waxa mas'uuliyadeena ka mid ah inaannu fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin waxa mas'uuliyadeena ka mid ah inaannu dhowrno oo aanu u gargaarno odayga iyo wiilka yare wadada maraya iyo wiilka bajaajlaha ee muhaamootada ku shaqeysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalka nabad ku noolaadaan nabadna ay ku maraan mas'uuliyadeena koowaad wey marka dalku marxaladan oo kale maraayo waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaano amniga guud ee dalka taasi waa amniga guud ee nala ka rabo awalna aan u taagneyn haddana aan idin xasuusinayo waxaa intaa ii dheer waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 12 iyo 12 haddaba xusuusta midkood weeye oo location mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalino sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen waxaanu mas-uul ka nahay musharaxiinta waxaanu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya
waxaanu mas'uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaray inay doorashada daadihiyaan waxaanu mas'uul ka nahay qalabka meesha yaala ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada mas'uuliyaddaas oo dhan ciidanka booliska ayay waxay u tahay gaar Cabdullaahi Faarax Noor Yiriiso wararka telefishinka Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho Gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku eedeeyay inuu jabiyay dastuurka Soomaaliland warkan waxaa faafayay wariyaha magaalada Hargeysa inoo soo warama Faisal FIFA Kulorbeenid kisan ku qabta xarunta dhexe xisbiga mucaaradka wadani oo ku leeyahay gudaha Hargeysa Xirsi Cali Haaj Xasan gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa waxa uu si adag u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliland isagoo ku eedeeyay inuu ku kacay qodobada dastuur jabin waa sida hadalkiisa u dhigay halmahanba arimaha taagnaa ee Soomaaliland ka taagnaa ay kamid tahay sharciyi oo ay xukuumadii madaxweynuhu horeeyaa hawl yaraysatay ama ka talaabsatay sidoo kale arimaha doorashooyinka iyo arimaha dhaliyay muranka ee ah xadgudubyada iyo gacan dhaafka ay ku hayso xukuumadu hay'adihii kale iyo dhaadhaaradii kale sida baarlamaanka iyo garsoorkii ayaan doonayna wax ka tilmaamo waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciiga ayuu madaxweyne ku yahay haduu sharciiga ka talaabsado ixtiraam waaya dastuurka xeerarka dalka uu yaala ku tunto yeelan maayo maamus madaxweyne waxaanay tahay inay hay'adaha sharciigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciiga inay sharciiga hor keenaan oo ugu yeeraan ayay tahay waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya haddii madaxweynaha dalka u sareeyay sharciga ixtiraam waayo maxaa laga filayaa bulshada shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka mayagu baa ixtiraamaya waa arrin runtii la yaab leh aad u la yaab badan waxa aynu ognahay Soomaaliland dunidu ma ixtiraafsana waxa ay dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhiganay iyo dawladnimada aynu dhisanay haddii waxa aynu dhisanay la ixtiraami waayo waa yaabe sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa dawlad inoo aqoonsanaysaa sidee karamada dawladnimada u yeelanayna nin tiisii isba ixtiraami waayo mid kale ixtiraafaysa mid kale ogolaanaysa mid kale ixtiraamaysa waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumadiisa sharciga ku soo noqda sharciga ku soo noqda waa laga yaabaa inaad isweydiiso arinta oo aan ka hadlayo inaad isweydiiso balse ila eeg muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba waxaan leeyahay gefafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegayaa ugu horreyn dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajnabiya waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor jabuutiyaana meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto waxaad kaleed ogtahay waa aynu dhammaanteed wada dareemi karaa ama sabaimkan ku cadaynaya qodobka 114aad ee waqtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilood ah waa qodobka 114aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilood lagu ansixiyo wasiirada way muddo dhaafeen waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qaylinayo haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su'aal saaran tahay wasiiradiisiina calaamad su'aal saaran tahay bal sharci jabinta ka weyni xaggee weeye waxaynu kala ognahay marka xukuumaddii laga yimaaday madaxweyne iyo wasiiradii inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray oo inta ayar la qabtay jeel lagu riday oo inta ayar la qabtay la garaacay mid maxaa u dambeeyay kala siisido maalintii u dhaweeyd baa u dambeysay horana way u dhacday oo xildhibaan dhakool bay ugu dhacday in la xiro ay maxkamaddu diidan u yahdan ma xukumi karo oo baarlamaanku ka hadlo oo dhag loo jalaqsiin waayo waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xiray oo shirkada u xiray keenaan qiimana loo gooyay waana arrin ka soo horjeeda dastuurka oo tilmaamayo in suuqa Soomaaliland xor yahay fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday waxa ku cadeynaysa maalintii dhaweyd uu ka hadlayay
arinta baarlamaanka ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo madaxweynuhu isaga xukunkeedii sii gaaray waana arin aad u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arin maxkamad taala waxaan ognahay dowladda hoose oo dastuurkan xusay xeerka gobolada iyo maamulka ismaamulka gobolada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo waxaan ognahay faragelintii lagu sameeyey gebiley iyo dalka oo dhan inay ma fadhiisan kartaan ee iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen dhag loo jalaqsiin waayey ee loo afduubay inuu meyrku kali taliyo waxa miisaaniyadda hadda hortaala la sheegay oo xildhibaanadii soo tabiyey hadda hortaala baarlamaanka ee golaha wasiirada ka soo gudubtay golihii lahaa ee deegaanku ma ansixin waana qeyr dastuuri waa qeyr sharci doorashadii annagu ka hadli mayno ninkii u fadhiyooba ururada la furi maayo ka hadli mayno laakiinse ninkii doonayo 26-ka juun ee 2022 ama 2022 u soo diyaar garow xilligaasi diiwaangelintu taalaa tartankooduna waa December 26-keeda marka haddii aad doonayso labada xeerba saasa ku qoran labada xeerba keeg saasa ku qoran ka qabiyada ayaan wali dhamaan iyo kii hore dhaqan galka ahaa labada midna may lama tixgelin ee afkooda waxay doonaan bay ka yiraahdeen arinta sharciguna ma qofku wax doonayo inuu iskaga hadlo waxay si caadadii tahay madaxweyne intuu soo taago iska hadlo oo iska dhurmo oo wuxuu doono ku hadla waa marka aanu ixtiraamayn sharciga iyo xeerarka dalka u yaal haddii madaxweynuhu qarda jeexay oo wadadii ka baxay oo doonayo inuu digrootooyin ku maamulo dalka dee ka yeeli mayno waxaanu leenahay diidib soo dib u joog kaa yeeli mayno waxaana nagu yeerayna hay-adaha ama garsoorka ama baarlamaanku inay sharciga hor keenaan waxaan sharci jabinta ah ee uu ku tallaabsaday in hay-ada xaqa u lihi sharciga ku hor keenaan waxaa wax lala yaaba in madaxweynuhu ka hadlo farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee ta ku taagan ka kalo arkaa carabtuna waxay tidhaahdaa laa tanhi khuluqan wa taati mithlah caadaya dhaqan reebi waad la timaado isagii oo kale ceebun calayk ama caarun calayk yacni wuxuu kugu yahay ceeb marka waxaa leenahay madaxweyne waxaa dadka kale ugu doolaamaysa ka naqdiyeyso ee ku maagayso dee adiga yaan lagugu arki adigaa baanu kuleenahay sharcigii waa kan dastuurkii iyo xeerarkii adigoo taa samaynayan cid kale u doolaalaato waar horta gudaheenna iyo gurigeenna ma saxna qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka somali cable si gaara istidiisa magaalada nairobi waxaana idiin akrinaya anigoo cabdulaahi axmed cali aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.